farxadda iyo dhaqaalaha ay ku celinayaan. Shirkaduhu waa ku wanaagsan tahay dhiirigelinta iyo tartankaba. Inagoo dad u nahay shacabka reer Soomaaliland, waa inoo farxad always inaynu helno shirkado competition iyo mahadcelin nagu soo celiya. Haddaan ku hadlayno afka ganacsatada, waxaan leenahay aad baan ugu bogaadinaynaa shirkadaha nooca kan oo kale ah oo ummadooda dhiirigelinaya. Mahadcelin kadib, runtii waxaan u bogaadinayaa cid kasta oo guriga ku guuleysata in Ilaahay u barakeeyo, waayo waa farxad aad moodid in dhammaan reer Soomaaliland isha ku hayso. Waxaan leeyahay anoo aan sii dheerayn hadalka, mahadcelin ballaaran Dahabshiil Group baan leenahay. Dahabshiil Group, mahadcelin ballaaran. Waxaan leenahay mabruuk ciddii guuleysata. Aniga waa noqotee, waxaan rajaynayaa inaan ku guuleysto. Marka insha allahu dhammaantiin waxaan leeyahay aynu ku farxano qof alle qofkii hela. Waxaan ku faraxsannahay dhammaan tan ganacsatada nahay in saan oo kale dadka loo dhiirigeliyo. Aad iyo aad baan bogaadinayaa. Waxaan leeyahay shacabka soo dhawaada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iminkana odayaasha dhaqankan u gelaya, waxaan odayaasha dhaqankana ka codsanayaa inay kelmadooda inoo soo koobaan si inta iftiinka iyo cadceedu soo jeedo muraayadda aynu u arki karno. Oo hadcad baa xalaal baa iftiin la cunaa baa layidhi, si aan iftiinka uga faa'iidaysano, aan bakhtiya nasiibka u aragno, cidda kale ay nala socotaana weliba ay daadiduna uga faa'iidaysato, dadka shaashadda aynu mar walba boorinaynaa inay isha ku hayaan. Waxaa laga yaabaa tuulo yaroo inaga fogba inay heli karto oo tile waata halkan la wada sheegay inaynu isu haneyno. Waxaan rajeynayaa dadkii waxaa neeyana inay noqono intaynaan waxba helini, qofkii helinayna guriga ugu ducayno. Oday Cabdi Haybe ayaanu yeedhayaa oo ka mid odayaasha magaalada Berbere, si uu kelmadii si halkan uga yidhaa. بسم الله، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. maanta oo ay gebagabo sanadkii 2021 gebagabadiisii aynu joogno, waxaynu fadhinaa, waxaynu joognaa xafladii lagu abaalmarinayay macaamiisha Samtel. Samtel, waxaan leenahay mabruuk, mabruuk, wax fiican baad qabatay, dadkaagaad wax ku soo celisay, weliba sii kordhi baanu leenahay. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. oday Cabdi Haybe, aad buu mahadsan yahay sidaa uu dardaaranka u qaatay. 2 minutba uu kasoo koobay. oday Maxamuud Xamaas baan isna yeedhayaa, si uu kelmadiisa halkan uga yeedhaa. waxaana ka codsanayaa inuu kelmadda inoo soo koobo. waxaynu ilayn wax la raajiya arra kuma sinna loo jiray gurigeena hore u gaadhaynaa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا مركو رئيس إلهي تبارك وتعالى يا نمهد لغينا مرلباتك وحنالك كسلام يا مامولك قبلك قدوم يكو حيجينك قلها ديغانك تليها إذا مضى إلى الله بدا صلاة دينتا saraakiisha maxay ahayd ee Samtel ee halkan fadhida, dadweynaha sharafta leh hortayda fadhiya, cuqaasha eebada saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa. asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. ilaahay baa mahad leh. run ahaantii mar labaadka waxaan u mahad celinayaa shirkadda Samtel. waa shirkad caalamiya, waa shirkad bulshadeeda ugu adeegta si daahfuran, waa shirkad jecel bulshadeeda inay ku soo celiso wixii ay ka macaashtay, iyaduna faa'iidadii ay ka macaashtay wax kaga soo celiso. waa shirkad aad iyo aad u jecel. Dahabshiil Group iyo Samtelba waa shirkadaha ay Soomaaliland wadahadka u ah. waa shirkad aad dareenkeedu u taagan yahay. waa shirkad run ahaantii bulshadu meel kastay joogto, miyiga iyo magaalaba, jecel inay halkeeda ugu adeegto. aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa guulaystayaasha maanta guulaysan doona ee aanu ka midka nahay. ilaahay ilaa waxba kuma ahe, waxaan ilaahay ka rajaynaynaa kuwa guulaystay inuu ilaahay naga dhigo. ka ku guulaystay maanta guriga heliya, kuwa kale alaabta kale halkan laga sheegay ee qiimaha leh ee ku guulaystana
iyagana haday ma nasiibkooda Ilaahay siiyay iyagana waynu hambalyeynaynaa waynu baarigaynaa inaguna haddaynu maanta guuleysan weyno maalinta maalinta xigta insha allahu tacaala inaynu ka mid noqono guuleystayaasha dambe ilaahay ha inaga dhigo haddaan ilaahay maantaba inaga dhigin waxaa kaloo halkan aad iyo aad uga mahadnaqaya maamulka cusub guddoomiyaha macaheyde guud ee daabshiil group maxamed aadan oo runtii loo soo magacaabay kursigan qaaliga ah ilaahay waxaan uga baryaa xilka qaaliga lagu soo magacaabay ilaahay ha kugu asturo ruuxaantii waa nin aan ku aqaano firfircoon waa nin dhallinyaraa waa nin qalbi furan oo qalbi xaadhan waa nin shiriban ruuxaantii isagana ilaahay waxaan uga rajaynayaa qaacidadaa loo soo kordhiyey iyo xilkaa loo soo magacaabay in ilaahay ku asturo oo kii ku guulaystay ilaahay ka dhigo waxaan ilaahay ka baryayaa dhammaanteen in ilaahay maxaheedayeen abaareaynu ku jirnaa ilaahay waxaanu ka baryaynaa abaaraha maantayna haystana xumadda ayna haysaa ka keliya inaga jabin kara waa ilaahay tabaaraka wa tacaala ilaahay waxaynu ka baryaynaa cidirka inuu marar khayr qaba ilaahay nooga shubo midaan daniba duufaantoona ilaahay inaga maxaheedayna siiyo ayaanu ilaahay dhammaanteen ka wada rajaynaynaa shirkadda samteenla ilaahay waxaan uga baryayaa dadaalka halkaa maanta ay ka wado in ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro waa shirkad caalamiyo isku hallayn la isku hallayn karo ilaahay waxaan idinka baryayaa idinkuna wax fiican baa qabateen annaguna waan idinku garab taagana haddaan bulshadiinahay ilaahayna waxaan idinka baryaynaa inaan maxaheeday maxaheeda miisaanka xasanaadka lagu daro wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu odayaashii dhaqanka aynu ku guda jirnaa waxaan ku soo gebagabayn doonaa suldaan cali saleebaan suldaanka gobolka si uu kelimadiisa isna halkan nooga idhaahdo bismi illaahi raxmaani raxiim wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin dhammaan ka soo qaybgalayaalka xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan leh oo ugu horeeyo bara saabka gobolka saaxil guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka taliyayaalka ciidamada badda iyo taliyaha howlgelinta odayaasha dhaqameedka iyo shirkadda samtel iyo bada saxaafadda waxaan ku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu intaa ka bacdi kelmadda ugu horeysa dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo naftaydaba waxaan u dardaarmi horta aan ilaahay ka baqanno ilaahayna aanu toobad keenno aanu mahadnic celinana oo ilaahayna aan ugu mahadnaqdo amniga iyo ammaanka uu ina siiyey. Intaa ka bacdi mahadda labaad ee halkan waxaan ugu celinaya shirkadda Samtel oo leeyahay maanta shirkadda Samtel horta waxa weeye halku dheg baan maanta doonayn halkan uga sameeyo inay tahay dadweynuu ku shubo oo ka shuba inay tahay waayo qofka gurigaa helay wuxuu helay intiinaa wixii ay iibsateen macaashkoodii ayuu nasiib u yeeshay marka waa ku shubo ka shubo sidaa daraaddeed waxaanay xasuustaa maalin tilisoomta la waayey dadku hoostay ku wada haystaana waxaan leeyahay shirkadana isticmaala ayaa maalintii qof kastoo aad ku eegtaa u haystaa waraa dhexgeed baasha ku haysay markaa waxaan idinku odhan lahaa aad u isticmaala. Waxaa kaloo halkan uga mahadcelinaa maamulka cusub ee ku soo kordhay shirkadda Samtel oo sida aad muuqataan horumar u sameeyey sidii raggii uga horreeyaba sheegeen waxa uu ku dallacay wuxuu dhaqaajiyey Samtel buu markii hore maareeya ka ahaa iminkana wuxuu noqday dahabshiil group isagana waa u baarigaynaa waxaanu leenay xilkaa ilaahay ha kugu asturo waanaynu ku garab taagannahay dhammaan madaxdeenna iyo maamulkeenna halkan nala jooga iyo ciidamada ammaankana waa u mahadnaqaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guulaysta waxaa laga yaabaa inaynu xafladda kala horbilownay dadka qaarba mar inagu soo biireen markaa waxaynu ku yaro noqon doonaa barnaamijka sideenu u bilownay barnaamijka halkan maanta ay koobay 3 bishii koowaad 2022 tahay waxaynu soo casuumtay shirkadda Samtel xafladan xeebta batalaalayda aynugu soo casuumtay waxay casuumadanu daaro tahay 10,000 hadiyadood oo sannadkii 2022
ay soo bandhigeen oo ay bixinayeen 12 kun ee hadiyadooda waxay isugu jireen abaalmarino kala duwan TV iyo qasaalado dahab ari xoolo dhul iyo alaab badan oo madaxii suuqeynta shirkadda Sabtel halkan ka sheegay hadii 12 kun oo hadiyadood la helayay habadii u dambeysay macneedu waxa weeyaan 99 baa la soo helay amma 99 kun oo hadiyadood baa la soo helo kunkii waxa u dhigmaya habadii u dambeysay gurigan sidan oo kale public ama goobaha la isugu yimaado dadweynaha waxa sidan oo kale screenka lagu furay dadku baqteen nasiibkooda ka soo qaadeen magaalooyinka Hargeysa, Gabiilay, Buurame, Burco, Ceergaabo, Laascaanood intaaba sidan oo kale ayagana dadweynuhu ay u soo kala heleen alaabtan waxaa jira xoolo gaarigan saaran oo dad reer Berberay maanta helay halka fadhiyaan laba qof oo dahab helay oo iyagana dahabka lagu doosiin doono marka insha Allah waxaan rajaynaynaa bal gurigana tusbaxa hoosta ka rogo way heli doontaan waxaan u yeerayaa Maxamed Faacul oo ah madaxa waaxda ganacsiga ee shirkadda Somtel sidaasna kelmadiisa halkan uga yidhaahdo بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين دمان مرتي شرفك كسو قيب قلي يوه ريان دمان معاميش هيدي باتين يوه ريان معاميش نسور فردية ما يركوحيينك بريستابك تلياشا أقويهنك oday dhaqameedka iyo salaadintaba waxaan leeyahay aadi aad baan idin salaamayaa waad ku mahadsantiin ka soo qaybgalkiina xafladda tan aan ugu tala galnay inaan ku soo afmeerno barnaamijkii 12 kun ee hadiyadood ay shirkadu ku bixinaysay ee ay dib u maalgelinaysay macaamiisheeda oo ay ku jiraan xoolo iyo guriga maanta u dambeeya oo hanti ah xoolaha iyo gurigaasiba iyo dahabkuba waa hanti ma guurtaa oo xoolahaas haddii uu qofku rogrogo oo ilaahay u barakeeyo waa xoolo xalaal ah oo dee ka soo baxay jeebadii xaajiga ilaahay hadduu barakeeyo dee qofkaasi uu ku taajirayaa marka waxaa loogu talagalay oo ujeedadu ay tahay inay shirkadu ku celiso dadweynaheeda wax la taaban karo oo mustaqbalka anfici kara shaqsiga wax ku guuleysta hadiyadaha lagu guuleystay iyo barnaamijka Khadar Cabdiraxmaan baa dhameeyay anigu waxaan laba qodob baan oranayaa oo mahadnaq ah inaan idiin mahad celino dhammaan bulshooyinka Soomaaliland meel kasta oo ay joogaan adeega Somtel ee ay isticmaalaan Suldaanka waxay idin leedahay qof kasta oo isticmaala adeegeeda maaha oo keliya 12 kun hadiyadood mar walba shirkaddu waxay ku soo celisaa macaamiisheeda waxay ka faa'iidaan oo shirkaddu sidaad ogtihiin waa shirkadda keliya ee marka ay noqoto ku hadalka ugu jaban geyga Soomaaliyeed waxaana loogu talagalay in lagu caawiyo oo wax lagu celiyo dadweynaha isticmaalaya adeegan shirkadda laba qodob baan marka aan ugu hambalyeynayaa oo aan ku bogaadinayaa dadka ku nool gobolka Saaxil Berbero aynu joogno oo dadka ugu badan ay dekedda ka shaqeeyaan waxaan leeyahay adeega shirkadda Somtel ee Muraad oo halku dhigiisu yahay ku hadal oo hadalin ayaan leeyahay ku shubta waa $3 oo keliya bishoo dhan sidoo kale shirkaddu adeega dhaatada ah ee moobilka lagu isticmaalo oo ay tahay hormoodka shirkadaha markay dhaatada timaado waxaan leeyahay ku isticmaala shirkaddu investment fiican bay gobolka ku sameysay markay technology-ga timaado iyo dahabshiil group guud ahaanba marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waanad ku mahadsan tihiin isticmaalka adeega shirkadda dee gudoomiyaha maanta loo hambalyeynayo shaqada fiican ee uu qabtay ee uu muujiyey halkaana uu ka soo dilacaya ragga kale ee ka dambeeyana sidaasi la mid ah uu ku soo ruqansanayana way dalici doonaan waxaana idinkale idinka rabaa dee raggaas waxay ku dalaceen adeega aad isticmaalaysaan halkaa kasii kordhiya ragga Hargeysa loo transfer garayo
هجگیگه قبضدانه. مرکه ادیت بعدی سلامیا. کلی کسی سقینا سلام دنواهی نهایسا و حنویر دونا کلی این بدن برده لاتد هدیه هلویگی خورده بربره مدد هدیه هلای ایا حال کم فریا و حنویر رئیسین دونا لیبان فارح آذن اینو ساکع و هرکس استعجل لیبان آذن فارح و حنویر لیبان هلی دهب ماشاءالله ده هده لیبان دهب و هلای هادا عبدالله گولید ایا دنواهیر یه عربه هشی این لبن هل كان استيج كسو استاج هذا عبد الله يقولي أربعة هالشيء عشاء هذا محمد ندها بيه هالشيء هل كان برس أبكا قدومي قبل كا لبن قدوسين دونا لب حق عرف كا قدومي لبن لبن كده لبن كاره بوي حق حق ذي بيصير استاج ها لبن ماي نو قفكار على الدنيا ها قفكار ها ها كنتوا بيها لبنان وحكومة قوليستي ذهب لبنان فارح حالا وحنا تشيلنا هدو حاصلة هين عاو هديت في عنبوسي ذا هديك اللي هو يده ولا شيء بوجيت ولا إيه وبعدين كنتوا بيها قبل كا ما يروح يجي كانوا يرد ولا سووا حكومة سين دولا هذا عبد الله أرجع ذا سيو أوره شيو و معناه حويا تشيك اولي ميا دهب كيو نول هذا ايان ويريا ما يرفع حقيقه كدوسين دونا هذا ارغله مغان لو بو غله هول بابا ايد هيسته ما ير هذا عاشنا كدوسين انا ما يرفع حقيقه كاه وليبا عشر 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 وراعي عشر ده بيها شيء عشر قبصو قبصو هديك دي عشر هديك عشر ها واتخم ذهب أي عشر هالشيء إيه هذا أيضا أربعة هالشيء لبنان تخم ذهب وهلا بركان لبنان برا على طول أسمعه بوراي ده ما يروح يجيك كأنه إيه عشر أدم بقدوسين ده تخم ذهب ما شاء الله بورنا ما شاء الله كور يرقى كور يرقى تس إيه تجنو عشان هل كان سكير تجنو صدق فوت جروب من الدنيا هذا عشان ليبان ليبانو سويروري يا عش سويري رفوت جروب من القاعدة نايك استوب رابي تجنو ليبان لي في هاي هذا هذا صرع وحابيك وجوين سجين على طول معها سعدن لقب لعبوا قرضا سافر كوني ديار جروبان إنترنت كل ديار جروبين تين هالك فردا إنت هنا خلايا لايف كوكو دعوري سعرنا إن لايف كود ديار جروبان أو بختي عند صيب كي يجوري دقيقة دي ودم بيسو حلو رجلي حلو المريض كي برا ساي هالكود بيسو برا ساي مك هذا الدب ما هرنتي سبلا أدبوا مع سنتين، thank you، إسكافر إستا. كابتن كده كابتن. حيوت بطل على يالا إني لو سينين، هل كودن بيسمى المرينا، وحن عطسنا يا ماير كحجيك نور عبد الشامع، يا برا سابق قبل كساحل اللي ديار جروبان، إنما ده سافر كوه، هذا يقول قليل كران إني مكايق ديار يهين، من هل كم بلا صار لي ماير كحجيك نور عبد الشامع يا برا سابق عطسنا يا ساق عام، بدناو. نور وادی بو استار کرده نور با ما ایرکو حیگه که استار کرده دورا اند کدوم یه حکاس مربوط سال سرچ که ود سید دوران این کستا چهارم بیدن سرچ کسی نیم بیدن استوبت بسم الله الرحمن الرحیم نور عبد چهارمین تلفوسیه شاشة دانا إلا صعنا شاشة دوتها إسبت الشيء ناين أنا يوح بالأوضي
نحن نبي بلاوضي برساب كوني ستوبتو ينوسين دونا نسو عادو برساب كون اكتوغو شغل برساب كوني ونو تشوشين دونا مايركو حيقا كونو وينو بلاوضي مركا اولي با قفكو ينو قراعي دونا مايركو حيقا قراعي دونا ما شاء الله وو قولي استي وحا قولي استي 0659027406 مايركو حيقا ايان سمتاشي سكا قراعي دونا وحو شاكي دونا اينو قولي استي كو قولي استي قولي هرقيسي كو يالا قارحان حافدة همين تكتغير كسور جيد ما صور هوتيل مايركو حيقا ايان قفك الله حد دونا هلكو كسو قي وحاين او قدرنا سوالا مركي سوحناضو The number you are calling cannot be reached at the moment. Wah, lagi apa ini? Kuhal lah yo. Ama usafar kuciri karo. Wah, loh ayo. Number khas ini. Hau lah alam orden. Ho cable TV or life ah. Universe TV or life ah. Berapa bulan itu? Some tell ye ber. Hada wah mashkol. Okay, mana number? Ha ha. 0274 06. Okay. Ah. وحورده واحد هاي بارك حقيقي كبير براء وحخلص واحد اللي يبر براء سمت البان كاجس إذا بختي نصيب والوجي عاي سعيد وما هاي كده يا والوجي عاي ده كل لايف كينو داونة يي عيا وده كلا عيا ساسا صورة كلا ده كل لايف كينو رسول شاشة لها هو كابل يونيفرسال برت سمت ال ده كي ما مشغول قريي ولا الذي يبتدي يجي في أمريكا سوى الله والله هم بليين يا guriga anaga gudasiin guriga maamulka magaalada ay kala bixin doona meel kasto qofkaas joogo kelmadi maayir ku xigeey ku in oran doona fadlan intayn kelmadi si noo yara bar saab kar ku soo wareejin doona bismillaahir rahmaanir rahiim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam an ilaahi ba mahadle subhanahu wa ta'ala markasta ilaahi baynu mahadnaqayna إله نعم كفرها بدن لي نسيين بتجليد وكو كتهاي عافمات كي بدي ناق روح ده بدن لي إنه قلبته كو توجنا حفلة ده سمتل جروب أمد ده بشيل جروب أيها الكانوا جو قبتن بختي أنا نصيب كي لبده كون يكواب يلا بعثنك رنتي فرحدو وين بين نوتها ينا نكسر قيب قلنا وأنا نوهم بليين إن نينكاس كقولي ست وين أنت كقولي ست جريجا مر لبعض وحنو لأنه هم بليو دمان تدك كالي دمان تدك كالي ايقونا هالكان كهلي فرصدها ميد هوريه ميد دمبابا وان ام هنقينا شركة سمتل وادوك تهين شركة دهين نواويني ودنكا هل ميلا عدق و هل بولا بي كغتشيران رنتي ايما كان الهي نغتشبية عباراه چرا عباراه انا وحنو قباقينا شركة دهين اينا كقيب قاتان و سيلي حال لوغا غيب غاتان اديات بان مرلاباد يمرس الدحاد بو حنباليين ايا شركة دا سمتل يدهبجيل قروب با و بالله توفيقي مكان وحن كسود وين ايا برا صاحبك قوبالك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم وبه نسعنا على أمر الدياء والدين رمان اضياشا عاقل لدى صلاة الدين تا نانيا رضا بهذا الصحافة دا يردما مرت الشرف تا ان عيدا مدى امنيقا تلياشا هلكن شوغا iyo een bahda somtal saraakiish halkan jooga ba ku hargeysa ka yimid iyo kuwa reer barbar waxaan leeyahay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waxa kale oo doonayaa inaan gaar u salaamo guuleystayaasha oo ay ka mid tahay inanta gurga ku guuleysatay guriga oo aanu aniga iyo maayirku halkan imka lambarkeeda ku eegnay kuna soo xulay si nasiiba iyadana waxaan leeyahay ilaahay ha u barakeeyo waxaan doonayaa inaan ugu horeyn إلهي بام هذل سبحانه وتعالى إن أبوري نمعدي نسيي أبارة قبل كيو دم سملان بلقسو شيء جاي إنه إلهي أبارة هنقسو شيء بيننا إلهي من كبرينا إلهي واحد كبرينا شركة ذها إن لا شقيا كم تهي سمتل إنه إلهي إنه بركيو أو مدة بركيو واحد دوني شركة سمتل أو رنتي شركة أنو جم هاد علينا يو تبرعات كفرها بدن ay umada u geysato aan waxay umadeeda ku celinayso ama nasiibaha ugu celiso ama si toos ah ugu celiso iyadoo tabarucaad ha hello wa alaykum waxa kula hadlaya bada saabki gobolka saaxil waxa may maqleysa
halkeed joogtaa waxaa kula hadlaya barasaabkii gobolka saaxil iyo maayir ku xigeenkii oo isag taaganahay waxaad ku guuleysatay guri ku yaala magaalada Hargeysa nasiibkii aad ku guuleysatay nasiibkii shirkadda Somtel u diyaar garow waa lagula soo xidhiidhi anagana la soo xidhiidhi hadii la hayda lambarka aanu kaa soo garaacnay soo garaac iyo ka shirkadaba sidaasaan kugu bishaaraynaynaa khudbaddii waxaanu ku jirnay xafladda ee ugu dambeysay anigaa soo xidhayay waan waday aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa adiga iyo inta hal su-aal baanu ku weydiinaynaa oo doonayaa inuu maayarku ku weydiiyo anigu khudbaddayda horta aan soo gabagabeeyay waxaan leeyahay dhammaan intii guulaysatay oo dhan allah u barakeeyo inantaas ka mid tahay iyo kuwa kale dahab ku guulaystayba maayarkan kugu wareejinaya adeero ku weydiin doona hal su-aal bismillaahi raxmaan raxiim waxaanu ku weydiinaynaa ka waran dareenkaaga galabta marka anagu aanu kombyuutarka waa ku ducaynaynaa waanu kugu ducaynaynaa ilaahay ha ku barakeeyo shirkaduna waa Somtel maayir ku-xigeenka berbera iyo bara saabka ayaad usoo safri doontaa Hargeysa madaxda joogta u safri maysine berbera madaxda joogta ayaa furayaasha gurigaa kuu haysa waxaana ku kaxayn doona marka dambe madaxda guud ee shirkadda Somtel oo guriga u Hargeysa maasoor Hargeysa ka soor yaalla ku horgeyn doona maadaama berbera nasiib u heshay in hadiyadda halkii ugu qaalisanayd lagaga dhawaaqo ama lagu ruxo ayay madaxda berbera kugu hambalyeeyeen degmo iyo gobol iyo waxaanu kala hadlaynaa xeebtii Batalaale ha madaxduna aad baad mahadsantaaduna shirkadda Somtel sidaasuun ugu xidhno adiga tiimka guriga joogaaba walaal may maqlaysaa